بسم الله الرحمن الرحيم هلكن ونحرك وررك كوسو دوادا ورر فلنقين وربحين يا دعدوين ayaa baad abadootan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doono waxa ka mid noqon doona Xamse Barre Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegtay guusha laga gaaray wax ka bedelka dastuurka waa uu faanay Ra'iisul Wasaaruhu waxaan soo gudbin doonaa haddii uu weeraro ka noqdo walbixin amurtaas ku saabsan Cabdiraxmaan Cabshakuur warsamana waa uu goodiyay waxaan soo gudbin doonaa in madaxweyne Xaashiq Maxamuud uu qiyaano sameeyay sidoo kale uu dhaawacay aaminaadii iyo kalsoonida dhiskii ummada waxaan soo gudbin doonaa haddii uu weeraro ka noqdo warbixin amurtaasi ku saabsan oo soo gudbin doono iyo fariinta ka timid saddex masuul oo ay markaas si wada jir ah u soo saareen qodobadii ugu muhiimsanaa ee wax laga bedelay kadib baarlamaanka ansixintoodu waa kuwa qodobada haray ee baarlamaanka loo gudbin doono barnaamijkan ayaa ku soo gudbin doona haddii uu weeraro ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka ee Greysher Grey oo la wadaag saaxiibada adigoo qayb toosana waxay kula tahay noo dhaafaya kala kulan wacan wanaagsan iyo nahawdeedii kale inay daawadayaal saaxiibayaal adeynu ku bilaawna Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu markaas sheegtay guusha ama leminta dastuurka wax ka bedelkeeda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay kadib go'aankii ka soo baxay baarlamaanka iyo meelmarintoodu waxa uu markaas qoraal uu soo saaray ku sheegay in xukuumadiisu ay ka shaqeysay guusha maanta laga gaaray wax ka bedelka dastuurka oo ay ansixiyeen xilibanada labada aqal Xamse waxa uu ku faanay in talaabadan taariikhiga ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la ansixiyay ama la xiriiray dhammaystirka dastuurka sida uu hadalku u dhigay Ra'iisul Wasaaruhu ayaa ujeedka laga leeyahay dhammaystirka dastuurka ku sheegay in talada dib loogu celiyo dadka Soomaaliya oo ay markaas u soo doorteen hoggaankooda dhinaca Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu markaas ku bogaadiyay xilibanada labada gole ansixinta wax ka bedelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka Soomaaliya sidoo kale wuxuu ku amaanay baarlamaanka jamhuuriyadda gudashada waajibaadka qaran markaas waajibaadkooda qaran isaga oo sidoo kale bogaadiyay labada gudi ee dastuur kuwaas oo juhdi badan geliyay sida uu sheegay sidii dalku ay u yeelan lahaayeen dastuur dhameystiran waxa kale uu tilmaamay in ansixinta wax ka bedelka afarta cutub ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed xukuumadda dan qaran ayaa muddo gaaban ku xaqiijisay guulo waaweyn oo wax ka badan ama wax badan markaas ku soo kordhinaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya kuwaas oo ay ka mid yihiin deen caafinta qaadista cunuqabateynta hubka dagaalka lagu ciribtirayo qabaarista ku beerista suuqa bariga Afrika xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo talaabada maanta lagu ansixiyay wax ka bedelka dastuurka cutubka koowaad ilaa iyo afraad ama cutubka koowaad iyo afraadba ee dastuurka jamhuuriyadda ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Ra'iisul Wasaaraha 2004 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyay codbixin gacantaag ah in wax laga bedelo dastuurka mana jirin cidii day sidoo ka dhawaajiyay sheekadan Maxamed Nuur Madobe talaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horeysay oo baarlamaan Soomaaliyeed qaado muddo 15 sano ah taas oo ku soo aaday xilli xasaasi ah taas oo markaasii si xoogan isku hayaan xubnaha markaasii ee baarlamaanka ama markaasii xubnaha ugu sarsareeya xafiiska iyo xubnihii hore ee xafiiska uu joogay sida Ra'iisul Wasaareyaal hore iyo madaxweynayaal hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xilibaan sidoo kalena waxa uu markaas qayb ka ahaa xubnihii soo tartamay waxa uu qoraal uu soo saaray uu kaga hadlay arrimo dhowr ah xilibaanka ayaa markaas ka hadlay arinta la xiriirta wax ka bedelka dastuurka isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qiyaano markaas geystay siduu hadalku u dhigay xilibaanku hoggaamiyaha wadajir oo hadlaya waxa uu yiri madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday qalalaasi iyo hubanti la'aan siyaasadeed wuxuu qalqal geliyay geeddi-socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska wuxuu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsoonida dhiska ummadda wuxuu dalku u sameeyay laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaysa sharciyada madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah qoraal ka soo baxay afka saddex markaasii mas'uul oo Cabdiraxmaan uu ku jiro ayaa waxa markaasii lagu yiri
dastuurka dalkeena ee ku meel gaarka ah wuxuu ka kooban yahay 15 cutub oo uu qaybsan 143 qodob waxa la isku raacsan yahay qabyaatirka iyo dhameystirka dastuurka oo ugu muhiimsan yihiin maqaamka caasimadda caadiyanta wacadeynta awoodaha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada qaybinta geeraadka iyo daqliga dalka xadeynta awoodaha garsoorka maaliyadda iyo amniga labada heer federaal iyo mid gobol iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah wuxuu kaloo dastuurku farayaa dhismaha gudiyo madax banaan oo xoojinaya awoodda shacabka tayeynaya hufnaanta iyo madax banaanida hay'adaha dawladda sida golaha adeega garsoorka gudida xuquuqda aadamiga gudida la dagaalanka musuqmaasuqa gudiga adeega baarlamaanka gudida xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale arinta la xiriirta gudiga isku xirka xukuumadda gudida garan iyo madax banaan ee doorashooyinka iyo gudida ammaanka qaranka gudida runta iyo dib u heshiisiinta iyo gardoonka iyo markaas ilaalinta ilaaliyaha dadweynaha sida markaas uu ku dhawaajiyay ama markaas qoraalkoodu u qornaa halkii madaxweynaha mudnaanta si lahaa hortabinta qodobada qabyaatirka dastuurka wuxuu bedelay ama bedelkeeda doorbiday dastuur cusub oo leh tilmaamihii taargadii gaboodfalka ahayd ay awoodda xukunka hal gacan ku arursaneed tartanka siyaasadda uu garsoorka ka yahay qofka talada haya garoonka ciyaartana isagu markaasi leeyahay madaxweynuhu wuxuu dalku u horseeday qalalaasi iyo hubantilaan siyaasadeed wuxuu qalqalgeliyay geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowladdiska wuxuu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsoonidiskii ummadda wuxuu dalku u sameeyay laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah waxaan si wada jira u qaadacnay dastuurka cusub waxaana aqoonsannahay dastuurka ku meelgaarka ah ee 15 cutub iyo 143 qodob ka kooban marna ma aqbalayno dastuurka loo bedelayo xaqiijinta damac gurcan iyo rabitaanka madaxtooyada waxaana shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamku u cadeynaynaa in mas-uuliyadda iyo caqiido xumada ka dhalata dastuur bedelidda ay qaadayaan madaxweyne Xaashiq Maxamuud iyo gudoonka labada gal ee baarlamaanka waxaan xusuusinayaa in ay waajib tahay muwaadin ka hortaga saansaan waliba oo lagu noqonayo tagtadii xanuunka badneed laguna dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka wiiqaysa geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowladdiska Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Xasan Cali Geyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xubnahaasi ayaa soo wada saaray qodobadaasi ama markaasi murmurtideedkaasi ay ku diidanayeen hannaanka dowladda ay u qaaday arinta wax ka beddelka dastuurka waa ku maasanta la socoshada barnaamijkan fadlan la garay oo shirgareey uu la wadaag saaxiibadaada haddaba kadib ansixintii baarlamaanku ay sameeyeen kadib waa kuwee qodobada markaasi la ansixin doono waxaana isbedello waaweyn lagu sameeyay qodobo muhiim ahaa kuwaasi oo markaasi iyagu keenay in isbedeladaasi doodahan ay dhaliyaan haddaba waxyaabo badan ayaa laga bedelayaa waxaana ka mid ah da'da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano halkii markii hore ahayd 18 sano waxaa kaloo dib loo dhigay oo ku jiray nuqulkii loo qaybiyay xildhibaanada qamistii xaqa nolosha iyo xurriyadda diinta iyadoo markaasi arrimo kale oo dhowran ay markaasi ka mid ahaayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay markaasi iyagu ka hadleen arintan baarlamaanka Soomaaliya ka kooban labada aqal ayaa wuxuu maanta cod aqlabiyad lagu ansixiyay dib u eegistaasi dastuurka qaabka qaar ka mid ah waxyaabihii la bedelay waxaa ka mid ah muddada xilaynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano halka markii hore 4 sano ay ahayd iyadoo madaxweynaha uu ku imaanayo doorasho ay shacabku soo doortaan waxaa kale oo wax laga bedelay arinta ku saabsan gudida doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax banaan laakiinse wax ka bedelkan uu ka dhigayo mid madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal uu soo saarayo markay soo jeedin uga timaado golaha wasiirada waxaa kale oo laga bedelay arrimaha ay siyaasiyiinta aadka uga qeylinayeen ee u baahan awoodda madaxweynaha ama u badan awoodda madaxweynaha sida magacaabida ra-iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo gudida uu madaxweynaha soo magacaabayo ay qabanayaan si kasta oo ay xaaladda noqoto arrimahan aan wax laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodobka hadalhaynta badan dhaliyay oo ah da'da qaangaarnimada da'da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano halka markii hore ahayd 18 sano waxaa kaloo dib loo dhigay oo ku jiray nuqulkii loo qaybiyay qamistii xildhibaanada xaqa nolosha iyo xurriyadda diinta sababta dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay in la tashiyo cilmi baaris dheeraad ah lala yeelanayo hadba
cida aan looga maarmin sida lagu xusay qoraal uu gudoonka baarlamaanka u gudbiyay gudoomiyaha guddada dib u eegista iyo la socodka xirgelinta dastuurka Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Yidow si